بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الظهر وناكسن دقستيال كون السودة وهذا برامشك الظهر رمي حول الشهادة دلجر ومعلي نمت هلادة تاريخنا يكو بيغان تهي صدن كبشة كوي تمانات سنة دلابد كوني كوي لبعتنكا برامشك وقال كعيين انتماان دون قد بدا ان دقستيال دكوغو هيا وحا كميد بانجيغ اجمل فرعي سبورتين لأ oo daah furay mashruuc lagu diyaarinayo goobaha waxbarashada ee degmada Burtinle mid ka mid ah beelaha degmada gobolka Mudug oo kulan ku yeeshay magaalada Galkacyo kaga hadlay arrimaha soo xulista baarlamaanka Muqdisho daruufaha ay wajahayaan dadka dhimirka qaba warbixin ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin warkii duhurnimada iyo xubintii ciyaaraha ayaan idin hay magacaygu waa Cabdi Nasir Jeekay waxaan ku sugnaa studio Daljir Galkacyo waxaan naga dhageysanaysaan dhamaan wajadaha FM ee ku baahsan dul udugan Mudug Jubbaland qayb ka mid ah Soomaaliland oo deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadahan baa nasiisu sumal American Radio KLLY mujadda 101.7 FM turkaas Mareykanka iyo aaladaha baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter app ka Daljir stream live ku caalamka dhan aan naga dhageysanaysan waa mar kale iyo xulashada Daljir bulshintaas oo dhan waxa ka soo warbaray warka kooban iyo Cabdiqaadir Qudane oo ka soo jeediya Daljir buu hadlay Cabdiqaadir Mahasanid Cabdi Nasir Jeekay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynaha Jamhuuriyadda yafdigiisa waxa halka ku soo dhaweeyay wafdi heer sare ah iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u jooga Qatar Danjira Cabdirsaaq Faara Cali Taano madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalka Qatar wuxuu kulan duceeyay la qaadan doona hoggaamiyayaasha ka soo qaybgalaya munaasabada furitaanka koobka kubadda cagta ee wadamada Carabta oo lagu marti qaaday madaxweynaha iyo madax kale ee dalalka Carabta ah booqashadan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku heelinaya wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga xiriirka caalamiga ah Cabdi Siciid Muusa Cali wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamsa iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdi Qani Siciid Carab Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa xalay gudoomiyey kulan ay hab fogaan arag ku yeesheen golaha wadashiga qaranka oo dirada lagu saaray daahfurnaanta doorashada iyo dalgelintooda Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta ayaa madaxda golaha wadashiga ku booriyay sida ay laga maarmaan u tahay in la dhowro doorashaduna noqoto mid daahfuran oo lagu qanci karo isagoo madaxda u gudbiyay walaac iyo cabashooyinka la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo oo kale gudiyada faray inay ilaaliyaan wada shaqaynta dhexdooda ah si doorasho u noqoto mid lagu kalsoonaan karo kulankan ayuu Ra'iisul Wasaaruhu ku amray gudiyada maamulka doorashada ee Puntland Jubbaland iyo Hirshabeelle inay si dhaqso ah u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka maadaama waqtigan loo cayimay gabagabada doorashadu ay sii yaraanayso ma aqbalayo gudiyo isbarbar socdo oo u arka in ay matalaan dowlad goboleedyada ogsoonaada waxa aad ku magacaaban tihiin waa wareegto Ra'iisul Wasaaraha sidaa daraadeed waa inaad dhexdhexaad u noqotaan dhammaan musharaxiinta xaqa u leh inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kulankan ayaa ahaa mid uu u ballan qaaday golaha ay ku midoobeen musharaxiintu kadib kulankii ay shalay yeesheen waxaa la filayaa in sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu kulan la yeesho madaxda maamul goboleedada dalka warkii koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir oo idinka soo jeediyay studiyaha Daljir ee buu hoole aniga oo Cabdi Khaliq Wadani waa iga inta aan diimin ku celiyo Cabdi Nasir Jeekay iyo barnaamijkii xulashada Daljir adoo xiiqsanayo internet xawaare leh wuxuu jamaal ma kugu yahay waadigan xasilayo xurto beeray oo degay goolis baa xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysa internetkii ugu xawaare sareeyay isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle 52 senti waxay la mid tahay 300 MB 50 senti waxay la mid tahay 1 GB 1 dollar waxay la mid tahay 2 GB 2 dollar waxay la mid tahay 4 GB 3 dollar waxay la mid tahay 6 GB 5 dollarna waxay la mid tahay 15 GB weekly ama toddobaadle 52 senti waxay la mid tahay 200 MB 50 senti waxay la mid tahay 500 MB 1 dollar waxay la mid tahay 1 GB 2 dollar waxay la mid tahay 3 GB 3 dollar waxay la mid tahay 5 GB 5 dollarna waxay la mid tahay 12 GB aga ku mahadsan yahay Cabdiqaaliq aan ku bilaabay sida aad ku maqleysiin qodobadaba bangiga Amal ayaa degmada Burtinle ka daahfuray mashruuc lagu dhisay goobaha waxbarashada Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq ayaa warbixintan Burtinle ka soo diray
مراسبة دانية عيد مدو بنكي عمل فرعيس دنگة دا بورتلة كو دافري مشروع عدرين تا قوابع وعبرشة دنگة دا بورتلة وحانا كسو قلبك لأي مناسبة دا دافركا قدومي او قبل كنوغال تليا عقيبتو قبل كنوغال مامولك دنگة دا قدومك عبرشة دنگة دا يمسوليين كلي وغرامة حالكا سكا اللي مامولا بنكي عمل فرعيس دنگة دا بورتلة سيد عمر يمدى حسوقين تا حسين أحمد عبد الله وحنا فاين كبحيا مشروع عن رين تا هي كفلني يعني قواه وحبرشة دنقوة دا بورت الله وحنا كفر حسنا هي مانتا إنا هالكا نمانو أنه عمل بانك كسوعنا وانا مشروع ليها ديرين تا دنقوة سكولاتك دنقوة دا بورت الله كاس أو كسو بحي أي كدالة إنا هوشان قبانو كديمر كان بوغشوكو كلا بحيني bishii hore ee October iskuulaadka Buurtina dhamaan aan maray halkaas inaan ku ogaanay in mashruucaan uu yahay mashruuc loo baahan yahay inta ka dib wuxuu ka mid yahay mashruucaani horumarinta iyo ka qayb qaadashada horumarinta degmada Buurtina ee ka socota ama la ilaahay had ay geesta kaga soo jirtay hadana ay meel fiican marsiinayso waxa leenahay insha Allah ta'ala waan guuleysanay halkaan maanta waxa weeye waxaan qabanay waa inta weeye ee barnaamijkan mashruuca waxa la yiraahdaa waa dhareynta goobaha waxbarashada degmada Buurtina ee runtii 2250 ku dhawaad geed ayaan rinaa inaan adeeg la idaan daafurni maanta inaan goobaha waxbarashada gaarsiino ee runtii amal waxa la yiraahdaa waa horumariyaha qofka qoyska iyo ganacsiga waxayna runtii wax saaxiib dhow la tahay waxbarashada sida daraadeed waxa laga duulayaa in ardada iyo macallimiintu ay helaan environment qurux badan oo xasiloon oo runtii maskaxdu ku degto markii la yimaado maadaama meeshan ay tahay meeshii ummadu ka soo baxay sida daraadeed bangiga amal asoo ka duulaya taas ayuu wuxuu bilaabay mashruucaan maamulayaasha iskoolada ayaa waxa ka mid cashayn mashruucaan lareenta ah ee uu sameeyay bangiga amal ee runtii dhirtu saddex qaybood ay ka qayb qaadato waxay ka qayb qaadataa imiladii iyo deegaaminkii waxay ka qayb qaadataa qurxintii runtii inay ugu deeqaan ee dir intaas tiray leeg ee runtii waxaan dareemaynaa inay dadka u shaqeynayaan dareen culus ka hayso deegaanka iyo dadkaba waan soo dhaweynaa waxaan kala wareegnay amal gaadanay baahda Buurtina Secondary School dirtaas anuu waxaan rajaynaynaa ku dadaalina dirtaas siday u kobci lahayd siday u beermi lahayd siday u noqon lahayd dir lagu xasuusto amal group inay noqoto insha Allah hadii aan maanta tacab gelino waxaan rabaa inaan halkan uga mahadcelino hadii Ilaahay raahdo shirkada amal hawladeeda iyo bankigeeda dhamaan qaybteeda horumarinta oo maanta iskoolka almuntada ugu deeqday dhir runtii waxay yimaadeen xilli aad loo u baahan yahay ee iskoolka aan uga fakarinay inaan ku sameeyno dirayn ee dhirtan guud ahaan waxay noqonaa sida ay muhiim ugu tahay waxyaabaha hadda wadankeena dhahaysay abaaraha iyo dhibaatooyinkan waxa qayb ka ah wadankii oo sii xaalufaya iyo dhirtii soo jiidanaysay roobka iyo waxa si oo meesh ka baxay marka aad baan runtii uga mahadcelinaynaa inshaalla waa maamulka dugsiga sare ee Al-Ulum Secondary School waxaan ka mahadcelinaynaa shirkadda Amal oo maamulkeeda iyo madaxa marketingka inay la joogan oo saaka iskoolka keenay dhireen iskoolka kaliyana ma aha ayagoo dhireenaya dhamaan magaalada iskoolaadkeeda ku yaala waxa weeye mahadcelin ayaan uga soo jeedinaynaa runtii Amal waa bahwadaag ayay la tahay waxbarashada tan kaliya ma aha waxyaabo badan bay nagala qayb qaadataa caawinta ardada waxbaranaysa bugaagteeda xafladahooda dhireyntooda in badan baan ugu mahadcelinaynaa maamulka Buurtina ha jira maanta Amal anagoo ah dugsiga sare ee Kobciye Secondary School haasta waxaan ahay anigu maamulka xigeenka dugsiga waxa halkan nagu soo booqday Amal Group oo hoggaaminayo Sheikh Saeed Umar waa soo dhaweynaynaa waxayna soo gaarsiiyeen dhir ayayna soo gaarsiiyeen waana barnaamij ay ugu talagaleen sida boorkayga dambeeyaba ka muuqata dhiraynta goobaha waxbarashada marka aad baan soo dhaweynaynaa dhirtu waa nolosheena maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Buurtina waxa iskuulka maanta nagu soo booqday bangiga Abal qaybihiisa kala duwan bangigu maanta wuxuu noo keenay khayr Allah siiye dhirayn barnaamijkii dhiraynta ahaa ayuu waday tira dhir ah ayuu noo keenay sidaan ogsoonahayna dhirtu waxay ka mid tahay bilicda iyo hagaajinta deegaanka ayay ka mid tahay bangiga Amal waxaan ugu mahadcelinaynaa barnaamijyada tirada badan oo ay magaalada ka qabtaan ugu dambeyn gudoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Badeeye iyo gudoomiyaha gobolka Nagaal Maxamuud Xasan Maxamed Cabil Mataan ayaa waxa uga mahadcelin bangiga Amal mashruuca nareenta ah ee uu ka fuliyay iskuulada degmada Buurtina Amal Banki dhirayn ay geeyeen iskuulada ku yaalla magaalada Buurtina
عين توضا بضان يولي وحفيسك قدونك وحالا أن هاي قادة وما سنتين سيدة الله سعطان ليرتو وان روشي برشادة هدي ليرتا لبيرو وروكا دير بضان لبيرو أوارحان ويرانيان بنعدة مقالة قرحنيان daba ilaahay ka cilinayaan aragurka ka cilinayaan dhirtu marka faa'iidadeeda hadda halkaan kuma soo koobi karno marka waxaan uga mahadcelinaynaa shirkadda Amal Banki aad baan uga mahadcelinaynaa horumarka iyo dhiraynta ay wado Amal dhiraynta waa waxa ugu muhiimsan wadan kasta dhiraynta waa laga maarmaan dugsigana aan dhiraysan aad baan ugu faraxsanahay waan idin soo dhaweynaa ismaana waxa ka qayb qaadatay horumarka iskuulka أمل وشكب بلارنا وحبا انقبطه خير فرب ذا مورجين وانا سودو وين السلام عليكم أحمد عبد أحمد أحمد يا قربان تدلترو وهاجاك كم إذا بيلا حدك جبل كمدو أي كلنا يكون يشين مجالد قال كعيا حرنت جبل كمدو كجها اللهي الرمها صحول استحل بان نبع محمد عثمان هذا نيا وربحين تنفاه فاهين أيه نبضون نضا أيه وحجرت كبل كم إذا بيلا حدك مجالد قال كعيا أي شركو يشين إسلام مجالد قال كعيا حرنت جبل كمدو شركنا وكس وغيب جلين وحجرت كي نبضون نضا أيه وقت يشين ينهب قيب سجير جذا يا رمها كجذا من دور شد ذلك كبل عوطي نبضون نضا أيه وحجرت كي غيب جلين شركة هذا اللوذ يوحى كم ذا؟ أول واحد شال هاي صدق قطبه كجابر مدب مالنا عن كيرا هذا. مدحون أنت عن كيرا هذا دور الشدة وعلي إبراهيم. من علي إبراهيم لفتي سين عن كيرا هذا. من الباب أنا نقدر هدي على الكورة جد كدور الشدة يهدي على الكورة يمدحونها يا سيد عبد الله الدري. صدق ذا قطبه رأينا كامل. قابها وحنور مرينا يا جد كدور الشدة. iyo hadii la kuuray madaxweynaha awl markii hore anagoo halkaan ah oo sidaad u garanaysaan qabiil ah oo hadii la kuurayay gaalkacay ka joogna oo ayna matasho dawladda wax dhinkeeda iyo hadii la kuuray wax tarkeeda labadaba ayna matasho waxaan markii hore u hormarinayaa baaq ah ee nabadeed in looga shaqeeyo budlaynkaas oo inaga dhaxeeyo adinkii anaga ma dheeri kara saasan leeyahay marka labaad waxaan ku darayaa intaas adinku aad xukuntaan dawladda ay dibaatiin madaxweynaha ay dibaatiin ilaahay baadii alla ku ruuxay xukunka kana uu keen dhigay waa la xisaabtamaya xisaabta waxa arnaa hadii alla idmo wixii idin kala leexdaa waa meesheeda inaad cadaalad noogu wadaan oo nabad iyo cadaalad baan idin karnaa labada kaliya aan idin karnaa madaxweynaha intaas aan leeyahay walaal hadii alla ku ruuxay doorashada gacanta ku haysta waxaan leeyahay walaal yaalow tayadii baan idin dhiibay ilaahay baa idin dhiibay waa idin ku aaminsanahay waa idin mahadinaynaa saddex ajaduhu saddex qodob lama dhaafi karaa la yiri saddexdii qodob baan ka hadlayay waxaan u horumarinayaa maamulka badlay madaxweyne baarlamaan iyo hay'ad kasta oo leeyahay nabadgelyada aniga ii dan maahan karigay maamulka budlayna yacni dantaasi kama madax banaana nabadgelyada isagana wuu dan anigana waa ii dan waxaan ka codsanayaa maamulka budlay hay'ad kasta oo inuu yahay nabadgelyada inuu ilaaliyo sidoo kale nabadoonnadii ka soo qayb galay shirka ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo in dadku galaan tartan caafimaad qaba oo ku dhisan cadaalad waxaan ka hadlayaa saddex qodob qodobka koowaad waxaan uga hadlayaa xubinta dowladda federaalka ah ee tirsigeedu yahay 144 ee beesha cali ibraahim xubintaa waxaan ka rabnaa anaga cali ibraahim waxa uu tartamaya gabdho iyo rag waxaan rabnaa si furan oo daahfuran oo taacadnimo ah oo aan gabar la fogeyn oo aan wiil la fogeyn inay ugu tartamaan sida aan ka rabnaa cali ibraahim rabitaanka iyagu sidaas weyn cali ibraahim waa 15 beerood 12 beerood noqontooda 3 beerood isku haysataa saddexdii beelood waana nagu kala baxila ay yihiin annaguna inaan ku heshiisina luquntayadii waa diideen caawa la si aan yeelo garan mayno
saddexda beerood oo luqunta isku haysataa reer Bicidiyaan waa garanaysaa hadday rabtay inaan ku kala saarno waa ku kala saaraynaa, haddaysan rabin inaan ku kala saarnana inta shiraan ha ku soo kala baxeen ayagu. Arrimaha hadda socda xagga dowladda, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay guddiga doorashada, hadday tahay golaha wasiirada, waxaan leenahay waxa doorashada jirta cadaalad ka sameeyo. Nabadgelyadu waxay ku sugmaysaa cadaalad marka la sameeyo. Haddii cadaaladda waayo, nabadgelyo ma sugmayso. Cadaalad haddii la sameeyana, nabadgelyadu way sugmaysaa. Nin Suldaana baas sadcaalay isaga iyo waftigiisii waxay u tageen baa la yidhi nin beer leh iyo sac. Ciidan badan buu watay, hal liina oo bambeelmaa iyo hal sac caanihii laga lisay iyo biyihii laga tuujiyey baa deeqay baa la yidhi raggii faraha badnaa oo Suldaanku watay. Subaxdii iyo habeenkii waa uu ku soo riyeeyey, waa ay ka tageen meel dhexe. Markay marahayaanba wuxuu yidhi war meeshii barwaaqaynu ku aragnay beertii iyo ninkii haysay maynu ka qaadno buu yidhi baa leeyahy. Waa lagu raacay oo waxaa leeyahy inagu celi wax laga waa wax weyn arrinta meesha taallaaye. Waftigii iyo Suldaankiisii waa soo noqdeen, beertii iyo ninkiibay ku soo hoydeen. Lo'dii oo dhan oo boqolaal caanihii laga lisay iyo beertii oo dhan liintii laga tuujiyey iyo mirihii laga soo guray waxba waa deeqi waayeen. Hal bakeeri nus litir waa isku dhammaan waayeen. Ninkii waa yaaba wuxuu yidhi war caawa iyo cawadii hore isku mid maaha. Ninkiibu waraystay wuxuu yidhi war habeenkii dhawadi aanu kuu nimid waa tii hal liina iyo hal xabo iyo hal sacna deeqay, maxay tahay dhibaatada caawa ku haysataa? Wuxuu yidhi muggii horood ii timaadeen daacadaad ahaydeenuu muggaanaad ugu soo noqoteen oo waxba ina deeqi waayeena daacaddaraa tihiin calooshiina xumaani ku jirtaagiyo saasay la gureen buu yidhi wax waliba. Cadaaladda iyo sinaanta madaxweynaha Puntland saakan dhagaysanayey waxaa ina deeqa buu yidhi cadaalad iyo amni baa ina deeqa. Bacdi waxaa sharaf badan maanta ii ah inaan ka soo qayb galo intan Cali Ibraahina oo isku qalbi ah oo isku dhiig ah oo isku dhaqan ah oo isku dan ah inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay ii tahay maanta. Hambal yaan leh. Intaa kadib waxaa la shiraan lagu kaftamin ragmay maan shiraan lagu kaftamin ragmay maan baan in yaro kaftan hadeen dhex geliyo wiil riyaagara wuxuu yiri markaan hagar sheegto faarxanay ii haray iga walla waxa igu soo dhacday mees laba rogtee mees laba rogtee hagar markaan sheegto faarxanay ii haray bi mees laba rogtee waa yaa igu soo dhacday bi intaan Cali Ibraahin oo isu timid oo dantood iyo masiirkooda isugu timid markaan arko waan marqaama ilaahay waxaan hayna aqbalo khayrka aynu isugu nimid Allah inoo aqbalo. Gabagabadii shirka ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 7 qodob waxaana akhriyay aqoonyahan Xasan Axmed Caydiid. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ku akhriyaynaa war qoraaleed ka soo baxay beesha Cali Ibraahin. Shirar uu socday muddo dhowr meelood ka socday warmurtiyeedkan baan akhriyaynaa hadii Allah idmo warmurtiyeedkaas oo ku sumadaysan sumadan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shirka wadatashiga beesha Cali Ibraahin Bicidiyahan bisha November 29-keedii 2021 maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii November 2021 waxaa hoolka waxaa hoteelka Sahan ee magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen nabadoonnada waxgaradka dhammaan beelaha Cali Ibraahin kaasoo ujeedadiisu ahayd inay beesha Cali Ibraahin ka tashato inay beesha Cali Ibraahin ka tashadaan xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka aqalka hoose ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto deegaanada Puntland. Shirka oo daba socday shirar gooni ah oo ay beeraha isugu beero si gaar ah u yeesheen waxaa looga hadlayay arrimaha muhiim ah oo quseeya dhinacyo danaha Soomaaliya dood dheer iyo naqaash dheer kadib nabadoonnada reer Bicidiyahan waxay isku raaceen qodobadan soo socda. Beesha reer Bicidiyahan waxay
waxay ka xun tahay in laga reebo xubnaha aqalka sare ee matalaada dowlad goboleedka Puntland. Way ka xun tahay. Lambar labo, shirku wuxuu soo dhaweynayaa habraacii qaybsiga hirgada in lagu saleeyo habkii loo qaybiyey doorashadii hore ee 2016. Shirku wuxuu isku raacay in la tixgeliyo heshiiskii iyo wadahadalkii dhex maray isimada Beesha Cali Ibraahim iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani 9-kii bisha 8-daad 2021 ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo madaxweynuhu ku qiray in kursiga beesha ee sumadiisu tahay 144 uusan u xirnayn musharax gooni ah. Qodobka afraad, beeraha Cali Ibraahim bicdiyahan waxay leeyihiin nabadoono tiro badan. Xubnaha ka mid noqonaya guddiga xaqiijinta waa in si wada ogol ah ay isugu raacaan nabadoonnada iyo isimada beeraha reer bicdiyahan. Beeshu waxay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta qaar ay ku sheegaan in dowladdu ku boobayso kursiga ka dhexeeya beesha. Waa hadallo keenaya ama kicinaya bulshada iyo cadiifadna keenaya, sidoo kale abuurahaya khalkhal siyaasadda amniga iyo wada noolaanshaha dowladda iyo beesha dhexdeeda. Qodobka lixaad, kursiga tirsiguusu yahay 114 ee aqalka hoose wuxuu ku furan yahay oo u tartamay kara qof walba oo han siyaasadeed ku jira oo beesha Cali Ibraahim ka mid ah. Kursiga beesha kursiga iskale ka mid ah oo han siyaasadeed leh baa u tartami kara si doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah oo hergada Cali Ibraahim iyo 111 ay ugu codeeyeen sidii doorashadii tan ka horeysay 2016 ka qabsoontay deegaanada Puntland ee kursigan ugu doortay. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha Soomaaliyeed. Axmed Ismaan Aadan waa hagaag haatanna magaalada Muqdisho. Duruufaha ay wajahayaan dadka dhimirka qaba ee ku nool xarunta Al-Qayr ee ku taala degmada Wardhiigley ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyay dadkaasi duruufahooda wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi. Cabdiraxmaan. Duruufo kala duwan ayay wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyay dadka dhimirka la ay ku jira xarunta Al-Qayr ee ku taala duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeeley. Duruufaha haystay dadkan dhimirka la waxaa ka mid ah sariiryaal iyo jooridayaal aysan haysan inay ku jiiftaan, maadaama sariiryaashii iyo jooridayaashii ay haysteen ay noqdeen kuwo dhamaaday. Samafale Cabdiraxmaan Mucu waa maamulaha xarunta Al-Qayr oo gacanta ku haya dadkan dhimirka la inta badan magaalada Muqdisho u gala si bulshada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ugu geystaan sida ay u saacidi lahaayeen dadkan dhimirka la. Waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay Cabdiraxmaan Mucu, maamulaha xarunta Al-Qayr, Buqur Burmadow oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay xaaladda nololeed iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga saacido dadka dhimirka la. Buqur Burmadow oo ka jawaabaya duruufaha haysta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkaasi dhimirka la ayaa waxa uu ku saaciday jooradiyaal, sariiryaal iyo daawooyin dadkaasi dhimirka la, maadaama ay yihiin dadka ugu nugul bulshada intooda kale. Dadkan dhimirka la sidoo kale waxaa ku jira kuwa curyaamin ah oo inta badan suuqyada magaalada Muqdisho la geeya si bulshada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ugu geystaan caawinta dadka dhimirka la. Cabdiraxmaan Mucu, maamulaha xarunta Al-Qayr oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa u mahadceliyay Buqur Burmadow kaalinta uu ka geystay caawinta dadkaasi dhibaataysan. Ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u qadaray inaan qaabilo aan la kulmo boqorka waddanka Soomaaliya, Boqor Maxamuud, boqorka waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika oo dhan, Boqor Cusmaan oo Maxamuud Maxamed Burmadow. Ilaahay baa markaysaa suurta geliya arintaas, waana boqorka ugu horeeyay ee adduunta ku noolaa aan markaysaa gacan qaado aan la kulmo. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu boqorka noo xifdiyo, amalkiisa cibaadaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hagaajiyo,
إلهي سبحانه وتعالى uu ka aqbalo waxaan kala halkan ka soo jeedinayna qalbigiisa iyo qalbigiisa markaysa boqorka waa ugu gurmaday dadka dhibaateysan ee xarunta lagu hayo inta markaysa cimrigiisa ka harsana insha Allah taala dadaalkooda iyo juhdigooda kama hari doono marka shalay markii aan la kulmay xogaa markaysa gacantisa barakeysneed oo markaysa noogu soo dhiibay ayaa maanta ixtifaalkeeda aan hayna saa u jeedan waa xarunta ugu weyneed ee markaysa lagu daryeelay dadka dhibaateysan gaar ahaan dadka dhimirka qaba ee dariiqa laga soo qaaday ee cid soo sheeganeysa cid ka daba imaanaysa ay isan jirin duruuf aad iyo aad u adag ayagoo markaysa ku sugan beryahan magaalada markaysa wadanka soomaaliya oo dhan iska cakiran yahay xagga duruuf ahaan gaar ahaan markaysa magaalada muqdisho iska sii cakiran tahay oo hataa joodiraalka ay ka dhammaadeen saa laydin muujiyey oo sariiri ay ka dhammaadeen oo daawadi hataa bacdaha la daadiyey joodir ku soo kordaay oo daawada hataa lagu daaweyn lahaa daawada hataa markaysa lagu daaweyn lahaa markaysa ay ka dhammaatay oo markaysa magaaladan xoogaa dabshidkoodii sidii markaysa loo soo habeyn lahaa aada ciriiri markaysa loogu jiro ayaa ilaahay subxaanahu watacaala boqorka uu shal ilaahay nala kulmiyey annagoo aan filaynin si kadisa oo weliba markaysa aan islahayn markaysa la kulankiisu waaba markaysa sida ilaahay u sakhiri doona isagun baa laakiin quusasho camal ay ku dhaweed ayaa ilaahay subxanahu watacala shal unala kulmiyey marka gacantiisa barakeysneed wixii ilaahay uu noo soo mariyey subxaanahu watacaala ayaa maanta waa ka farxaddeeda ay markaysa qayb ka mid ay muuqataa sida idin muuqato dadkii markaysa dhibaateysnaa intaan keliya maaha qaar fara badan oo qowladaha ku jira ayaa jiro oo duruufo markaysa awgeed barxadda loo keeni waayey qaar kaloo waxaa jira xaruntii markaysa bakaaraha ku taal looga soo tegay waa dhowr iyo labaatan qofood ay markaysa sii marayaan sariirihii markaa ay ku jiifeen waa ka ilaahay subxaanahu watacaala nasri degdeg u keenay sariir cusub loo keenay isbuunyooyin cusub markaysa loo keenay dharkii markaysa ay aad iyo aad uga dhammaaday dhar cusub markaysa loo keenay howlo kaloo markaysa sii waaweyn oo haddaan inta ku muujin karin markaysa loogu qabtay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo mariyey gacantiisa barakeysnaa boqor cusmaan oo maxamuud burmadoobe waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa allah inoo dheereeyo sidoo kale maamulaha xarunta haluuqeer cabdiraxmaan mucuw ayaa ugu baaqay bulshada soomaaliyeed in doorkooda ay qaataan si dadkan dhimir kala ay u soo caawiyaan war walaalayaalow soomaaliya toosoo isku tiirsada hadba kiina taagdana taageero weligiina dadkaa nin walba wuxuu la soo gaari karo intaa waxaa ka sii daran oo qalbiga nala gubanaya boqolaal iyo boqolaal ayaga markaysa saan oo kale ayaa dariiqada xorxoran oo cid ka soo qaada la laayahay oo dhaqaal lagu soo qaada la laayahay ilaa qofka marka la soo qaado wuxuu u baahan yahay raashin u baahan yahay daawo u baahan yahay dhar u baahan yahay sarug sarug u baahan yahay wax walba u baahan yahay kuma sii jirta dadka dhimir kala xaajaadkooda aadka aad u fara badan marka walaalayaal soo gurmada boqorkana waxaan leenahay ilaahay baana kaa waafajiyey gurmadka aad muujisay ilaahay ha kugu xafido ilaahayna ha ka aqbalo iyo dadaalka ummadda soomaaliyeed iyo afrika oo dhan aad ka wado ilaahayna cumrigaaga ha dheereeyo xaasidkaaga iyo markaysa daalimkaagana allah soo hanuuniyo haddii ilaah hanuun u qornayn shartooda allah kaa kaafiyo waad mahadsan tahay waana kuma allah mahadle subxaanahu watacaala oo koonkan dhan markaysa mawlihiisa ah haddana ilaahay subxaanahu watacaala si addoomihiisa sii kala doorto sii kala fadilay marka boqor cusmaan ou maxamuud burmadow boqor cusmaan ou maxamuud maxamed burmadow waxaan leenahay noolow noolow oo cumrigaaga allah dheereeyo oo ducafada kiimarubsaa u garab istaago ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa dhigo gaar ahaan xaruntan aad u soo ilaahay ku waafajiyey inaad maanta markaysaa aad u soo gurmato gurmadkeeda ilaa markaysaa noosha intay kugu jirto oo xididkaaga u dhaqaaqayo marna markaysaa mooganaanin khayrkaaga waa suu noogu bilowday ilaa nihaayadiisan waa sugaynaa wabilaahi towfiiq cabdiraxmaan waaberi warbaahinta daljir muqdisho uu mahadsan yahay waaberi haatanna maxamuud siciid farey waa nin lahaa hindise farsamo oo cajiib ah haddaba warbixinta ayaan idinka dilina faadumo degan daahir ayaa inoo ambaqaadaysa faaduma baalkan ma ujeeda loofakan igeysho ruu kaa raacaya oo ku jeclaanaya marka waxaan kaaga baqayaa dhibaato maxamuud siciid qaray 26 jir ku nool magaalada ceelaayo ee gobolka hayland waa farshaxamayste ka sameeya bocoosha badda agabyo kala duwan haatan waxa uu ku howlan yahay dhismahan oo uu ka sameeyey alwaxyo iyo agab uu ku qurxiyey dabaqan 3 biyaana u muuqda ee alwaaxda ka samaysan waa hoyga uu u hargalo maalintii qaray
qalbigiisa kama bixin burburkii dawladda Soomaaliya hase ahaatee calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed oo uu ka sameeyay waxyaalo uu isu geeyay ayaa ka lusha qaybta sare ee hoygen qaray waxa uu waayay badan uu u soo joogay dawladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray badmaah baahi weyn u qaba marka leh in dawlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay dalka ka hana qaado halkan waxa weeye aniga waa hoygeyga laakiin waxa jirta ujeedaan ugu tala galay aniga hoygeygu waa xagga hore oo magaalada meel ka mid ah weeye laakiin halkan waxaan ugu tala galay anigu beer dhig baan ku beeraa oo ka beeran geedaha ku beeran waxaan la sugayaa roob roob markuu do'o geedahaas way soo wada baxayaan waayahay waxa kaloo anigu aan ugu tala galay waxa weeye horta meeshana u jeedaaniin waa saddex dabaq waxaan ka sameeyay alwaax saddex dabaq waxaan ugu tala galay alaabta aad aragtaaniin wadahaas ka mid yahay inaan ku sharaxo kalmina waata sidaa ugu sharaxan saddex dabaq oo dhan waxaan rabaa sidaa inaan ka dhigo alaabtan marka muhiimad gaar ah ku fadhidaa 10 sanadood baan anigu ururinayay waxaad u jeedaan guriga alaabtaas oo dhan waa iyada weeye kala nooc nooc weeye waa u jeedaan qaar baa ifaya qaar baan ifayn qaar baa barabara leh kuwa cadcad kuwa kale dhowr nooc bay u kala digidisan yihiin waa gartay haddii aan u soo noqonno alaabtan iyo waxyaaba ay ka samaysan tahay waqti intee lagayay kugu qaadatay inaad qoryahan aad dabaq aad ka samaysid oo aad hindisay dabaqa waxaan hindisay muddo dhoweyd waxna iguma qaadan laakiin bahalaha hawsha igu qaatay waa bahalahan ururintooda aan xeebta ka ururin jiray sababtu waxa weeye bahalahan aad baa loo jecel yahay filibiin iyo thailand iyo taiwan iyo kuuriya jaban intoo dhan waa jecel yihiin gaaladu xitaa qaarkeedoo jecesha sida alaabtaasoo kale taa aan gudgudin oo halkaa taal marka gurigan aad aragteen idinku saddex dabaq weye dadka idaawanaya waxaan u sheegayaa guriga horta fiiriya gurigaa shan qol weye laba qol halkay iska dul saaran tahay saddex qolna halkay iska dul saaran yihiin wuxuu igu joogaa $7 iyo bar buu gurigan igu joogaa aniga oo ku baxday lacagta lacagta igaga baxday $7 iyo bar weye dadkuna ma rumaysanayaan $7 iyo bar $7 iyo bar marka sidee ku noqday inay iga baxdo aniga waxa weeye kuulahan baalkan ku rakibo $2 iyo bar baan soo siistaa waa caagad kuula ah kuulahana xeebtan ka soo ursada alwaaxdana xeebtan ka soo ururiya hadda loofkan oo kale soo qabo masaamiirta masaamiirtii aan soo gadaayay iyobaa iga baxay kuulada keliya bis wax kharij intaas iga baxay $7 iyo bar bay noqotay waaye waa gartay hadda kan waxa uu u samaysan yahay qaab loofkii oo kale ah marka waxaa jira agaba kan oo aad ku samaysay oo aad xeebta ka soo urursay kan magaciisa marka nooshe kan magaciisu 500 nooc weeye waxa ku jira marmar waxa ku jira marjaan waxa ku jira lulu waxa ku jira lul waxa ku jira yusuf waxa ku jira daaquud waxa ku jira qadan waxa ku jira qadwa intaas oo dhan bay u kala baxaan kala macas 500 nooc weeye marka mar dambe aad wareysi la yeelso ayaa 500 ta buug bay ku qoran yihiin ku dareerinayaan waa gartay calanka Soomaaliya ayaa dabaqa aad ka lushay oo magaaladana inta badan waa aan soo marnay calankaaga ayaa marka ugu horeysa magaalada la soo galo isho ay qabanaysa maxaa ka sameysay maadaama aanu ahayn calan ki originalka ee Soomaaliya aniga waxa weeyay sideedaba hay'ad qofka Ilaahay wuxuu dhaliyaa waxyaalo uu dhaliyo baa jira anigu waxaan nin farshaxana yani farja alaabtan aan samaynayo farshaxanimo ka wanaagsan baan samayn karaa waxaan calankan aad aragteen waa farshaxan anaa farsamadeeda gacanteeda ku sameeyey baalkan balaastiig aan meel ka keenay weeye kana balaastiig aan meel ka keenay weeye marka waan qoray qoridii waan jaray bil baan ka sameeyey waa kaa waa dushii soo calankii Soomaaliya weeye calanka halkaa ka babanaya waa soo kale la farsameeyey weeye waxay wadan aniga waa farsamo wax dooda leekani ma jidho waa original ramadoonidan waa u jeedaan waa rarantahay waa siible tulaha baakistaan bay ogtahay booso ku soo xirta waayahay doonidan waa u jeedaan kan waa kuwa
كلون كقاعدة marka kuwana oo kale to doomaha madaw meel xeeb ah joogtid iyaga aya naqshad ahaan u dooratay inaas miis ha iyaga naqshad uu doortay ka kale waxa ugu doortay waxa fadda ku jira waa inaad xastin badan waxan ka soo saarin badan maxaa mar doonayaa mar siyaasada ugu fikireen waa gartay madama aad doonyihii aad samaysay hore kalumaysatada ma soo martay oo badan ma ka kalumay haa waan kalumin jir waa gartay kalumaysii waan soo maray askari waan soo waxaan soo marin ma jirto waa gartay hadda kan oo kale waa loof waa loofki oo laba dhinac aad ka saartay marka micnaha maxay tahay labada tan labada waxa way lamaanidii waa gartay waahi marka labadan oo kale waxa ka dhigtay waa lamaane lamaane ka dhigay ha tii hore hal xabo bay ahayd oo wiilkaasi wax jacayl aad ilaashay gabadh buu jacaylaya gabadhi wuu leeyahay kale marka tan kale waa gabadh uu taagan yahay saas kanan fara ku hayo oo kale magaciis kan qalamacs baliya qalamacs ha kan ugu badan oo kan ugu badan uu dhalaala waa aragtaan inuu ifayo halka xaga xaga eeg qoraxda markay qabato uu dhaayaa iskii uu soo ifaya sidoo kale kan kookiyan balaya kookiyan gaalada aad u jecel ruushka maraykanka ingiriiska intoo dhami waxaa gudaha ku jira maartay ayaa wax ka sameeya inaan garanayn waxa uu eeg yahay baalkii imika xamar iyo hargeysa iyo meesha la yihaahdo jabuuti iyo fardaa lagula cadlay carabta sii majaaba fardaa lagula cadlay lahaa waxa ka waxa weeye mujaharaad iyo guriga ku dhisi ka dhaxta waa ka arkay masaajidka sida ugu sonaysna saasa gurigi dhan baa ka dhigi ka dhaxa haddii aanu meeshan waxaan rabaa guri dhan oo kanoo kale inaan ka sameeyo caalamku daawado waxaa ku hamiyeysa inaan dhammaystirsa waa gartay marka haatan muddo intee la-eg ayay kugu qaadatay inaad waxaan hawl aad ku qabatid kuwan ilaa shan sane ay ku qaadatay inaan ku qabto waayo waagi hore dhan waa soo ururiyey waa soo ururiyey waa soo ururiyey markii dambena waxaan halkeen markaan halkii aan keenay waxay noqotay inaan ka dhigo farsamada gacanta oo farshaxna wacaankaasu kalaa waa aragtaan taasi waa kaa kani waa wadne kan siida kani waa kan kan marka isaga muxuu taagaya waxaa guryaha lagu ruba aad u sharaxaad weye darbiga lagu dhejinayamarkii aad soo ururinaysay waxaan oo kaleeto iyo marka aad samaynaysay bulshada siday ku arkaan weli waalan bay haystay waa waalan yahay jiraan marka wax kaleetay ba haystaan ha marka horaa usii wadatay uma joojin aan uma joojino de waxa weli wuu waalan yahay mar haddaana waalan hadal banaanyo uga joojo waayo nin waxaa sameeyey miyaa waalan haatan inatan waa in kooban aadna tustay oo waa bilowgii hadafkaaga ma jeclaan lahayd inaad sii ballaarisid amase aad ka dhigtid goob loosoo dalxiistago si dadku ay u bartaan waxyaabahan oo ah waxyaabo badda aad ka soo gurtay oo aadna u qurux badan haa waa ku tali jira waana jeclahay anigu waxaan rabaa intan oo dhan inaan beer ka dhigo dhulkan oo dhan inaan ka dhigo kuulahan caynkana inaan qurxiyo inaan hagaajiyo laakiin aniga caqabad bay hortaageen caqabadii hortaagna waxa weeye halkan waxa ku dhegsan turubaley baa la yidhaahdo ama balakaash hadba nin waliba sidii u yaqaan kuulaha lagu dhedhejinayaa gurigana aad arkay marka balakaash lagu wareejiyo ranji la mariyo ayuu u baahan yahay dhaqaalaanu ahayn intaas weye caqabada anigii hortaagnay laakiin wax kastaan samayn karaa faadma degan daahir warbaahinta daljir waa hagaag way mahadsantahay faadumo guud ahaanna waa iga taas barnaamijkii duhurnimaha xulashada daljir barnaamijka anigu cabdinaasir sheekh ayaa idin soo jeedinaya xarunta daljir ee gaalkacyo idinka imaanaya dhammaan xarumaha daljir ee soomaaliya ayaad kala socoteen idaacadahan baa wadaagtanaysa somali america radio ka yeel lway muujada 107.7 FM dalkaas maraykanka radio jariibina degmada jariibina radio xarf oo degmada xarfaha aladayna baraha bulshada satelite facebook youtube twitter abka daljir ee streamlife ku caalamka dharna aad naga dhegaysanaysa